Waddo laami ah oo laga dhisayo magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa laga dhagax dhigay gudaha magaaladaasi, waxaana dhagax dhiga waddadani ka qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jiray wasiiro, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Maamulka degmada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in waddadani ay tahay waddo si isxilqaan ah ay u dhisayaan shacabka iyo mas-uuliyiinta degmada, iyo wasiirka howlaha guud ee Galmudug ayaa dhankooda ka hadlay. aad baan u qiiroonayaa waxaan rabaa inaan ammaan gaar u jeediyo shirkadda Oshaka oo runtii aan garanayno dhulkan qiimaha ugu fadhido laga soo bilaabo ila boorka iyo safarkan ka horreeya aan nimiday waddo ay halkaa ka dhisaysay oo si iskax u qabsa aan soo booqanay maantana in halkan waxa oo gaadiid hoo taagan iyo howlaha hadda ay halkaa ka waddo waxaan idin leenahay wasaaradda howlaha guud idinma mooga dowlad goboleedka Galmudug idinma mooga guddoomiyihiinni iyo guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii iyo golihii deegaankuna maanta markhaati ay ka yihiin hawsha qabanaysaan haddii ilaahay yiraahdo waana la idinku tixgeli doonaa waana ku mahadsan tihiin dowlad goboleedka Galmudug ee annagoo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo doonariska inay halkan markaan ay u soo jeheystaan maadaama Galkacyo ka soo baxday mas-uuliyaddeedii. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.